السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادة أكاديمية دا سيد أكاديمي وحن ما تبلابي دونا عشرة كلو يقنا نقن دونا عشرة تحانا هورو وحن يودنا عشرة كسو سن programming language برسا عشرة دونا وحي كسو سنان دونا يقنا وحويان وار ديساينس وحن نقو مقعدري دونا وحويان ديساين 101 وحويان وحن كبران دونا قاب كلدوان وحلو ديساين كريو أما فكرة دها nashqadeen to loo uriyo hadii aad hore u iibsatay koorsooyinkii Photoshop Adobe Illustrator InDesign oo ay iskaga ka qaldan yihiin goor ma la isticmaalo application kasta waxaad koorsooyinkan ama casharadan tutorialska aad ku baran doontaa waxa weeyaan mid kasta goorta la isticmaalayo iyo sida waxa weeyaan loo isticmaalayo marka hadaad Photoshop ka aad wax gooni u isticmaali jirtay Adobe Illustrator wax gooni aad u isticmaali jirtay waxaad baran doontaa sida ay wada shaqeeyaan mid kastana halku ku fiican yahay marka casharadan kolba waxaanu insha Allah ka sameyn doonaa dhamaan wax kasta oo la nashqadeeyo waxa weeyaan cashar ku saabsan maanta waxaanu ka bilaabi doonaa oo casharkiina kuwad noqon doonaa qaabka loo nashqadeeyo waxa loo yaqaan social media poster marka posterka qaabka loo design gareeyo ayaan marka baran doonaa fadlan haddii xiiseynayso qaar aad xiiseynaysaa ku jira nashqadaha qaar aad rabto qaabka loo design gareeyo aad ogaato fadlan comment kana ugu reeb sidoo kale to video-gan like garee si uu dad kale wax weeyaan ama algorithm-ka YouTube ku dad kale u gaarsiiyo hadaan channel-kaana wax weeyaan ka tirsanayna fadlan ku soo biir way marka waxaan toos u dhisan gareen doonaa poster marka social media marketing-ka aan ugu tala galay ama campaign social media ha loogu tala galay waxaan marka halkan ku haysanay wax weeyaan assets-kan u baahanahay waxa kamid wax weeyaan halkan waxaan ku haystaa sawir halkan waxaan ku haystaa social media icons halkan waxaan ku haystaa file Adobe Illustrator ah ama AI ah meesha laga soo dejinay waad la wadaagi doonaa iyo file kale oo sawira marka dhamaan images-kan oo dhan ayaan isku geyn doonaa waxaan ku soo saari doonaa poster qurux badan ku soo saari doonaa marka dhamaan steps-ka aanu maraynaa waa steps-ka habka loo uriyo wax weeyaan design-iska marka maanta casharkeena koobaad ayuu noqon doonaa social media marketing-ku hadaan aan tagno goorayn wax weeyaan browser-keena waxaad search gareynaa wax weeyaan shay kasta intaad bilaabin waxaad u baahan tahay inaad ogaato cabirkiisa cabirada saddex nooc boo loo gaadaa koo cabirada qaar design-iska waa lagu diyaarisaa photoshop koo kale waa lagu diyaariyay cabirada marka halkan ku yaala waxa loo yaqaan marka cabirada halkan ku yaala wax weeyaan waa predefined ama qaar shirkadu hore kugu soo diyaarisay sida tusaale ahaan haddii aad u baahan tahay printer-iska cabiradoodu kala duwan website-ada mobile-ka cabirada marka shirkadu ku diyaarisay balse haddii aad u baahan tahay adigu inaad cabirada ogaato cabirada laba cabiro kala marka laba qaab oo kala jira wax marka iyadana jira wax weeyaan laba nooc oo kala cabirada lagu ogaado cabirada hore predefined binary labada nooc kale wax weeyaan inaad adigu inaad cabirka aad qaadato oo mastara ama wax weeyaan meter intaad qaadato adigu aad cabirato ama wax weeyaan aad weydiiso cabirada qaarna Google-ka ayaa la weydiinayaa sida tusaale ahaan cabirada social media oo kale waxaad weydiinaysaa wax weeyaan waa Google-ka ama business card-ada oo kale cabirada noocaasna Google-ka aad ka helaysaa laakiin adigu gidaar aad leedahay internet-ka ma weydiin karaysid kaas kale wax lagaga baahan yahay inaad cabirato way cabirka social media haddaad tagto social media sizes aad ku qorto waxa ku soo bixi doona marka wax weeyaan dhamaan cabirada noocyada kala duwan waxa weeyaan wax loo design gareeyo haday tahay Instagram-ka haday tahay Facebook-ka haday tahay YouTube-ka dhamaan marka social media cabirada oo dhan wax weeyaan waa inaad baadhaa oo aad Google gareysaa waxa jira marka aad website-dan oo kale aad booqato waxaad helaysaa dhamaan cabiradooda oo kale haddii aad tagto qaybta images-ka oo kale iyadana wax weeyaan iyada oo waxaad helaysaa cabirada oo qoraal ahaana cabirada kala duwan sida loo sameeyo midtana kan oo kale aad ku dhufato wuxuu ku sheegaa Twitter-ka cabiradiisa Facebook-ka Instagram LinkedIn iyo Pinterest marka dhamaan social media-ha oo dhan cabiradooda wax weeyaan waa aad ka helaysaa Google-ka midtana haddii aad u baahan tahay inaad cover aad u design gareyso Facebook-ka cabirka pixels baa marka uu kugu cabiray oo halkan ku yaala saas la mid ah haddii Instagram-ku ma laha buu ku leeyahay waa cover ma laha profile photo haddii aad dhigayso post yahan hadda u dhigayso marka cabiradan oo dhan adiga wax weeyaan Google gareynaya markaas waxaan kula talinayaa akhriyo qoraalkooda oo faahfaahsan si aad markaad kan soo badan aad ogaato balse anaga cabirkeena maanta ku dhisan gareynaa wax noqon doona pixels shay kasto screen ama bright kasto muuqanaya waxa la qaata cabirka loo yaqaan pixels artboard ma baahni marka cabirkeena ugu qaadana maanta waxaan noqonayaa 2000 aynu ka dhigana width-ki ahayd ka 2000 aynu ka dhigana resolution waxaan kaliya marka wax weeyaan 300 marka cabirada video gooniin kaga warami doonaa qaabka loo qaato iyo waxay kala yihiin pixels-ka iyo kwanodan iyo resolution-ka goorta cabiradiisa la bedbedelayo hadda si degdeg ah waxaan leeyahay create waxaan haystaa wax weeyaan waa poster banaan waxaan u baahanay marka inaan design gareeyo concept-ka aan design gareynaa wax noqon doona hadda sawirada aynu eegno halkay noogu jira waxaan u baahanahay meel loo yaqaan digital marketing agency ama company wax weeyaan marketing agency ah inaan wax weeyaan poster u sameeyno marka wax looga isticmaalimayno simple baynu ka dhigeynaa waxaan eegi doonaa qaabka Photoshop iyo Adobe Illustrator wada shaqeynayaan qaabka sawirka wax weeyaan loo qurux badnaysiinayo buuxoga time badan ku sii bixin maayo laakiin waxaan u baahanahay wax interactive inaan u sameeyno way
ugu horeyn waxa ka bilaabay marka background-kayga sameynaya background-ka waxaan u baahanahay marka inaan ka sameeyo wax loo yaqaan gradient laba color oo la isku daray si waxa weeyaan ama full color oo inagu noqdo marka si aan gradient-ka u sameeyo waxaan tagay menu-ga halkan ku yaala waxa la leeyahay marka gradient haduu fadlan 10 aad wax qaar ka aad garanahay in tools-kan isticmaalayno fadlan waa inaad iibsataa ama soo diiwaangelisaa kursooyinka Photoshop iyo Adobe Illustrator InDesign si marka waxa weeyaan si fiican u la qabsato hadii aad kursooyinkaas kulaad hore u soo aragtay waxa weeyaan waxaan rajaynayaa in insha Allah ku fudan doono way gradient marka soo qaato waxa la leeyahay marka gradient wuxuu noqonayaa laba color la isku daray waxa la leeyahay marka halkan kulaad dad ku dhufato labadii color baa ku soo baxaya colorada shaashadan kaleega muuqdaan marka waxaan gelinayaa colorka koobaad waxaan gelinayaa marka waa 49006 cabirkaas marka waxa la kasaa waa blue dadna waxa la leeyahay okay kilowadna dadna waxa la leeyahay click si isagana waxaan ka dhigayaa 5400FF dadnasna waxa leedahay okay halkan waxa weeye opacity-ga ayaa khafiifa opacity-gisu waa 0% ka dhig dadna waxa leeyahay okay waa linear waxa leeyahay radial ka dhig ama circle ka dhig kala ka dhig dark color weeyaan apartment-ka noqday markaa iswaydaad reverse way waxaan doonaa dhinacan waa light center-kan waxa galay key dark ahaa dadna waxa leeyahay reverse dadna waxa halka say gradient boo ino sameynaya wixii qurqurxina kale waa siisa min kartaa tusaalan scale ko kale waa soo kala dhimi kartaa dad kordhonto wad kordhinaysa marka wixii qurqurxina adiga time ku bixin doona background color kaas marka in wax weeyaan gradient kan ka soo dhiganeena way waxa soo qaadanay hadda sawir waxaan u baahanahay marka sawirada halkan yaala labada image ba kanu kaliya soo qaadanay hadda waxaan leeyahay marka open sawirada soodan hadda soo dhiga wax weeyaan soo jiidasho ma yelanayaan waxaan u baahanahay marka midahan aan ka soo doorto marka markastood idea-da aad sameynayso sawiradu sidee u yeelan oo soo qaadan maysid sawirada sidoo kale taa sawir high quality ayaad raadsan samka soo noqon wax weeyaan waa high quality hadii aad doonayso design-kaagu inuu qurux bato waxa muhiim ah inaad sawir high quality aad doorto meesha aad ka soo dooranaysa hadaa tagto website-ka loo yaqaan freepik.com waa website caana oo freepik aad ku qorto waa halkan ku yaala waa dhamaan waxaad ka helaysaa wax weeyaan templates-ka fonts-ka fonts-ka waxaad baad ka helaysaa dadna waxaan leeyahay imika social media ayaan u baahan ka dhamaan mock-ups waxa hormad kelesa laakiin waxa dadkii waxa ka dhigayaan wax weeyaan waa lacag qaar badan waa iib dhowr xabo marka doon gareysan oo iska ka xiray marka different accounts kale doonaad ku sameysato ama waa waqtigu dib u kugu furayaa marka limit ka gaadho maalinka dib oo kale waa dib ugu soo noqoto waxa lay marka search social media category gaad u baahan tahay shaqada dad bias loo baahan tahay factor hadda waxaan baahanahay waa photo sawir high quality ayaad ka helaysa marka halkan hadda aad dhamaan sawirro dhan wax weeyaan halkan bay ku yaalaan waxa kale oo yidana muhiima design-ka marka aad sameynayso adigu hadaanad hore idea aad u haysan haysku deynad from scratch aad ka bilowdo adigu aad idea aad keento waxa laga doonayaa tagto website-da loo yaqaan Pinterest ka iyo Dribbble iyo Behance sadexaba gooni min 10 iyaga nagu sameyn doona waxa marka ka doonayaa login gareyno waxba time ku bixin maayo laakiin waxaad ka helaysaa dhamaan design-ada dadku sayo xur design gareeyaan oo dhan marka tusaale ahaan aad baarayso social media marketing posters waad ku qoraysaa hadaad baarayso waxa weeyaan billboard waad ku qoraysaa marka hadda waxa weeyaan waa Pinterest ku waxyaabo aad u badan baa laga helaa dadu baan qaabka tayga loo xidho qaabka suudka loo xidho waxa aad ka helaysaa laakiin hadaad designer tahay wixii design oo dhan aad weydiin kartaa marka waxaan uga dalnaynaa inta social media in waxaan jeedin tahay design-ka aanad bilaabin ugu horeyn waa inaad haysataa waxa weeyaan idea kala duwan waa inaad soo qaadataa marka aniga maanta idea badan ma soo qaadan doono waan ku dul fikiri doonaa ugu horeyn sawirkan waxa leeyahay kan dhaxan markaa dooranaya waxa leeyahay markaa sawirkan selection aan ku soo sameeyo waxa leeyahay markaa select sawirkan in soo select kare hadaa isticmaalaysaa tools-kii cusba ee Adobe Illustrator ee Adobe Photoshop oo kale waxa leeyahay metelan right click waxa leeyahay markaa object selection ayaan dooranaya aad baan u necbahay background-ka goynta waayo waa waxa ugu hawsha badan leh dabcan leeyahay waxa filayna time aad ku bixin doonto adigu sawirkan kale markaan doorto isaga doonaya markaan automatic ku calculate gareeyo adobe waxa weeyaan afwan sida caadiga waxaan dooranayaa waxa weeyaan markaan bedelo right click waxa leeyahay markaa object selection tool kan doortay hadda rectangle buu taageen last tool baan ka dhigayaa waxaan leeyahay marka isaga doonaya inuu adobe sensei inuu isticmaalo background-ka ka gooyo area-da baan u tilmaamayaan u baahanahay waa time badan ku bixin maayo dadna waa sii deynaya marka isaga calculate gareynaya dhamaan marka gacantii intii uu badnayd uu ii dooray laakiin meelaha qaar buu raaciyay meelaha qaarna uu ka tagay meelahan qol marka polygon-ka kale ku hagaajinaya waxa la yimaadeen way waxa rajaynaya marka in gudahan siinan selection kiyan aan ku sameeyay intii loo baahnaa waxaan isticmaalay marka wax loo yaqaan layer mask fadlan delete ha isticmaalin isticmaal markasta layer mask-ga si hadii wax ka qaldaman aad ugu soo noqon kareyso hadii aan soo zoom gareyno marka double click si layer mask-gi si
meelaha qaar ah dad u baahan tahay waxa weeyaan karkaro kale kaaga sameeyay adu aragto marka waxaan qaatay different colors xafilaya si fiican buu u gooyay marka waxaan leeyahay radiuskan yar aan ku soo daro I don't think taasuna inaan ku daro smooth aan ka yara dhigo feather marka selectionka boqolaal nooc baa jira fadlan isku day marka markasta waxa weeyaan adigu selectionka time badan ku bixiso 10 badan aad ka daawato way layer mask markan ku sameeyay waxaan u bedelay markaas oo ku siiyay quality kiisa ilaaliyo right click dadna waxa lay convert to smart object sawirka markaas aan ku soo qaatay waxa lay drag and drop design kaga ban geysanaya hal sawir oo kaliya markaan soo qaatay way waxaan u baahanay markaas sawirkan imiko xweeyaan waa full color ama waa color kiisa rasmi ah marka background color kan isku soo baxayaan dad imika deeqto waxa weeyaan xoga ma qurux badna marka waxaan u baahanahay inaan bedelo ugu hore wax soo qaadanaya circle marka designka adoon aad ku dul fikirtaa waxa lay circle halay marka color kan oo kalaba iga dhig navy blue ama dark pan ka dhigto I think as okay stroke ana iska soo xiro deenno halay marka kan dush saraan soo mariyo wayay kana meelaha si soo ke sawirkan laban ka dhigi doona marka ka koobaad horto waxaan ugu horeen ka dhigay hada double click siiso waxa leenahay layer mask iyo double click soo siisay sawirkan leftiisa waxaan doonayaa ka dhigo marka black and white way full color kan ma doonayo ila mu qurux badan black and white baan ka dhigaya ina wax lay kana yara cadde ka different colors ka wad effects kala duwan ku sameyn kartaa dad u baahantay wax ku sameyn kartaa click hada siiso granite map ku sameyn kartaa dad xiisayna soo different navy kono kala ka dhigi kartaa marka color ka hada siiyay gidoon laakiin hada black and white binu ku deenina wax lay marka save kare control s hada trad automatic marka smart object ay isku soo bedelaya way black and white binu ka dhigay sawirku waxaan isticmaalay marka layer mask labadan dhexdooda nimanaya alt aan qabanaya dadna wax layahay sawirku waan dhex galiyay seeskiisana waxa lay waxooga soo yara weyne waayo waxaan gacan turna mowda doonay si sawirkan doonay inuu si fiican u muuqdo dadna waxa lay markaa way sawirkan yara soo weyneeyo way isagan duplicate ku sameynaya control c isaga soo weyneeyay markaa laban ka dhigay midna waa layer mask iyo circle ku dhex jira midna uu ka baxsan yahay circle ka kan dibadda dadna waxa lay layer mask ku sameeyay brush tool kiba soo qaadanaysa intan hoos dhinaca soo masaxo halay qaybtan wax weeyaan waan soo masaxaya marka dhinac kamida dibadda uga soo saaray u fiirso hadan ka hoose qariyo mid kamida dibadda iska yalaayo ma layer mask kuma jiro midna layer mask ku jira marka waa trick si qayb kamida dibadda uga soo baxdan u baahanay marka waa time badan aad ku bixisa qurxinta sawirka way sawirkan qalinba ka waa madaw kama baahni inuu colorkiisu san u noqdo isagana waxa lay marka mobile ku kaliya doonina select kareyo marka mobile ka dooro waxa lay wax soo qaadanaya quick selection key soo qaado dadna waxa lay markaa drag and drop marka automatic min to select gareeyay solid color baan ku sameeynaa waxa lay click dadna waxa lay markaa solid color ii door isagana waxa lay hay different color kan oo kalaan ka dhigaa navy dark aan ka soo dhigo dadna waxa lay okay markaa meelahan uu ka boodo kale waxa way hagaajin doontaa ada time ku bixin why color solid aan dul saaray mobile key laakiin waxaan blade kiisa bedelayaa dana ma effects kiisa bedelay waxa lay marka different color kala duwan ka dhigo yara dark baan ka kan linear kay kan xog buu dhagay marka multiply overlay okay overlay kan ku daayo double click taas iyo light ka yara soo yara light kareeyo waa inu xog un bahalay sama doonayo background ku ama madaw inuu noqdo kamar ta qarsonaato way opacity ga taa tontay raxfiifi so okay waxaan u baahanay marka just wa id saatan talo dhigay kara sawirka way inta markaan sameyno waxaan hadda u baahanahay markaan aan qoraal qoro waxaan soo qaadanay markaa text tool kaygi dadna wax lay click qoraalka hadaan qoray wax weeyaan digital marketing dadna wax lay agency wada highlight kare waxa muhiima qoraalka aad social media u isticmaalaysaa inuu aad u koobnaado ina too much text aad ka dhigto ma qoraalku waa inuu xoog waaweynaada farq qurux badan oo aad ku qorto markaa waxaan leeyahay white color way contrast si uu si fiican u muuqdo way farta markaa waxaan leeyahay far aad garanayso oo bool aad ka dhigi doontaa tamar aan u qaadanayaa dadna waxa leeyahay marka size-kiisa aan weyneeyo digital marketing agency way yahay space badan marka u dhaxeeya qaybtaanta ka characteristics-ka dadna waxa leeyahay xoogaa qoraalka soo yareeyo size-kiisa aan weyneeyo 49 way qoraalka xagga dambeysaga aan u mariyo soo marka ugu dambeeya sawirka sawirka leftiisa marka aan isku soo wada highlight gareeyo intan leeyahay dhinac kamid aad soo rarto dad u baahan tahay isku group kare right click aad siiso waxa leeyahay markaa ama control g ama group from layers dadna magaca doontaa u bixinaysa
حنلاقيها مثلا image with mobile way. كنا ندور تلايرس كان كريه groups. way قلت قدم كون سميني still when you don't hey way social media too much إنه نقدم معها قرال إنه صدق لتون نقدم معها وحوية images فربضن إنه كوبنا هذا معها. ولهذا واحد ريم يا background color كنا إمك وحوية وgradient. وين أضمرها يوحوغا يرشح شعبين وباهنين وكترنو بيكوز باقرون كدو بلينو نقضو أما وميداب كليو نقضو مارك غار وحويان قروح ما سمينا يو مركاو حينو باهنين وحويان إنو يرى قروحنو سيرو هاتبا إنو قروحنو حسو قادن ياسور إنو خلايا هاي open أوكي سور هالكي نو يالا هاتبا فولدر كورتان دول تاغو سور كاني وحويان و Adobe Illustrator فايل كان و AI مركا لبدودو وي وضا شغايا Photoshop يا Adobe Illustrator marka wax weeyso laata mid kasta goonidiisa loo ma isticmaalo ee hadaanay wax weeyaan aanu wax ku qasbay aanu jirin labadaba wala isku dhex isticmaala marka qaar way dhacdeen Photoshop kaad ku dhameystirto marka qaar way dhacdeen Adobe Illustrator kaad ku dhameystirto laakiin mostly qofka graphic design ki wax weeyaan labada toolba uu wada isticmaala waayo imiga tusaalahan kalo kale maadaama sawir background kale laga googoynayo oo sawir background ka iyo colors kale bedbedelayay Adobe Illustrator shaqadaas ma qaban karayo sidoo kale haddii aad u baahan tahay button ama logo ama shapesna waxa ku qorxan Adobe Illustrator marka mid kamid waa inaad ku bilowdaa ama Photoshop ama Adobe Illustrator marka qaar poster qaar haddii imika poster ka sameeyaa sawir shape kaliya ka kooban yahay qoraal Adobe Illustrator baa ku fiican balse haddii sheegu sawir wato Photoshop baa ka fiican way falkan waa Adobe Illustrator hataad u baahan tahay website ki leftiisa ku noqonaysa waa freebic hataad tagto halkan waxa weeyaan button hataad ku qorto oo search gareyso imika waxa inoo tagay marka images oo ka bedelaya filterka factor baan ka dhigaya button iska marka wax ku qurqurxinaya designkaaga oo background key blank aha waxa weeyaan ku hagaajinaya way file kamaan ka soo download kristo ku soo download kristan karta button ka double click baan siinaya waa double illustrator buu ku soo furmanaya way file kamaan markay siiyay hadda halkan aan koobiyeeyo drag and drop sameeyo background kuma baahni marka selection background ka mouse click kareenaya waxaan deesinaya kaliya ta intan oo kaliya waan soo koobiyeeyay control c marka wada shaqeynayaan ama edit tag oo copy da double illustrator inta ka soo koobiyeeyo Photoshop kan dhex maraya dadna waxa lay control v control v marka tiraahdo waxa lay marka dhowr option ba loo posti gareynaya ama soo posti garen karta waa pixels waa low quality badku marka qaar ba la isticmaalaa shape layer le smart object layer isku uu ku cusub yahay marka isagana goonin way doona mar haduu ilaahay yiraahdo hadda waxa u muhiimsan waa ina smart object ka dhigta dadna waxa leedahay okay background marka saas kugu daba yimin seeskiisa dad weynaysa marka rotational ku sameyn karaa kolba area da tontan gain karta kan waxa lay metel meelaha san geeyay marka qaar isaga leftiisa duplicate ku sameyn karta dad baanti seeskiisa soo weynayn karta di kale waxa lay yahay inahan ka soo dhig way hadda sawirku waxa weeyaan waa background ki dambe uu naga qasay maxuma laakiin waxa weeyaan qoraalkaagi si fiican uma muuqanayo qoraalka leftiisa aad adeegto si fiican uma dhex muuqanayo seeska waxa weeyaan space ka dhaxnay leerinkana soo yareeyo way sal hadda wad u edit kareeso sawirka baad u tagaysaa dadna waxa leedahay hadda isaga double click siiso smart object hadda double click siiso dib u kugu soo furaya Adobe Illustrator marka waxa wad shaqeynayaan file kim Adobe Illustrator design kim marka color code baad bedeli kareysa midan kan casaanka oo kale color ka doonta ka dhigan karta iyo blue gan wad bedeli karta dad kan oo kala doorato kana doorato double click hadda siiso midan waxa ka dhigaya purple oo kalaan ka dhigo okay aman ka dhigaba bahalki okay dadna waxa leedahay okay haddii mid ka save kareeso the control save hadda ku sameeyso oo dib aad ugu soo noqoto photoshop kaagi automatic isku update gareeyay waxa kale color ku isku update gareeyay marka qaabkaas ayay u sameyn karta in aynu khafiifino marka opacity ga intana khafiinaan blur ka ku furno marka different waxa leegisa styles kala duwan baad halkan ka kareysa waxa kareysa kanu kanu kala ka dhigaya screen dadna waxa leeyso kala opacity ga soo yareeyo wili baan ka beddela kan okay way marka opacity iyo wad slice isticmaalaysa shape kaaga marka soo wax weeyaan kugu fariisto marka different blur kala duwan baad ku sameyn kareysaa blender kan baad ku sameyn kartaa opacity gaad barka qaar soo xafin kartaa si aanu background kaaga dambe aanu ugu furin buuq ama distraction badan aanu ugu soo furin marka 87 dad xoog siiyay opacity ma muuqanayo dhinacna kale iyada left waa cadaan slice-ga man koobiyay control chair dadna waxa lay right click rotation ma ku sameeyayso side ki kala u tago isna waxa lay marka right click wali baan vertical kana rotate gareeyo marka too much uma baahnin inuu ka sii dhigo background ka laakiin into background kaagu qarax u noqon laha waana wax weeye marka xogaa shaashad ku yara sameysaa
hadii imkan soo dhaweyno waxa arkaysa background keeni texture ama pattern baan ku sameeynay way waxaan markaa raacinaya wax weeyaan qoraal ba raacinaya waxa la yahay markaa aan soo qaato rectangle qoraal iyo description aan raacinaya waxa la yahay markaa drag and drop area baan ku sameeynaya halkan markaa description baan ku sameeynaya aan u baahanahay rectangle caadiya color kiisa waxaan ka dhigayaa strokes ka soo xid fill kiisa waxaan ka dhigayaa white color way xogaa markaa isagana soo zoom gareeyo isagana waxa la yahay ira rounded baan ka soo dhigayaa angleska too much not round hawgadi si aad u tan ka dhigi kartaa tagis tool ba soo qaatay area-da wax ku qoray waxaan leeyahay way qoraalku isma laha iyo message-ka wax weeyaan ayno ku qorayna marka iska simple because qoraalka uma dhalihin inuu siyaasho muhiimadu wax weeyaan qoraalkaadu baahan tahay soo qaadan doonta way qoraalka marka wali yar light aan ka dhigo farta light halay marka digital marketing transosio way waxa kaloo sameeyay markaa waxa loo yaqaan call to action waxaan u baahanahay qoraal qofku waxa muhiim social media dad poster sameeyaan call to action waxa loo yaqaan qofku maxaad u baahan tahay inuu sameeyo midtalan qoraalka markaan qoray waxaan leeyahay qofka markaa wixii yaani button ka ruuxi wixii aan uga dan leeyay baan ku qoray markaa button ka kalena waxaan ka dhigaynaa round in soo dhigno tagis tii tuulan soo qaatan markaa midtalan waxaan leeyahay call now minus waxa weeyaan hada call naga soo dalbo deenna waxaan leeyahay markaa isagana fartiisana white ka dhig farta halka waxaan ka dhigayaa markaa waxa weeyaan poll seeskii sanu xalayeen soo yar kordhino waxaan hadda soo qaadanayna qoraalka markaan dhameynay waxaan soo qaadanayna wax weeyaan halkan hadda tagto design kaga ku noqoto social media iconiski marka kan waa png background kuma laga soo goynaya laakiin naga horeyn uga soo goynay marka time kala ku sii bixinmayno laba kamid aan ka soo doortay mid waa wax weeyaan facebook marka area-du baahan tahay dhigaysa tilan kan kala xalay meelahan baan dhigayaa waxaan kala leeyahay kan behind soo kala xalay meelahan kala dhigayaa inaan waxaan leeyahay area-da ma dhigayaa marka ada time ko badan ku sii bixin doona simple background fin ku soo goynay way waxaan kala soo raacinaya waxaan soo qaadanay marka wax weeyaan waa flare kay ku qoran tahay dadna wax lay open kan wax weeyaan waa sawir caadi ah hadaa duma hantay place aan idaaxdo kan hadaa duma tumaato wax lay photoshop file dadna qaab kale soo gelinaya waxaan leeyahay place link dadna sawirka soo qaadanay wax lay kan dadna wax leeyahay open area marka aad digaysaad geynaysan marka imka wax weeyaan waa background ku waa madow wataa waa sawir caadi ah laakiin marka aynu ku furno wax weeyaan blend mode ka aynu ku furno effects ku isbedelaya waxa lay marka dark mode ku eegaysa kolba qaybta marka aad tagaysa lighting ka waxa marka lighting ki wuu ku soo baxaya midtalan kon overlay kala wadaa kartaa inaga wax doorna lighting ka marka doorato waxa tagaysa marka background ku ka delete gareeyay dadna kamerada area u baahan tahay wad ku sii beegi kartaa hadda still wali ma yara qurux badan dad soo dhaweeyso waxa lay marka effects baan ku furayaa kala filter baan tagayaa dadna wax lay blur dadna wax lay matalan motion blur motion blur ka tiraa waxa halkaas aad dadna option ka kale waad edit garan kartaa waxa leedahay imika on soo yaran kara dadna wax leedahay okay marka qaab of camera-di kala light iyo kala ku noqonaya seeskiisa wali baan soo yarayno dadna wax lay meelaha doon camera-da qashafto kala kaga soo beegeeriyadan oo kale laakiin oo bartaan iska dhigana laakiin realistiga dadu baan tahay halka qashafto kala ku beegaysa way wiliba seeskiisa yaran soo kordhino way waxaan kala raacinayna qaybta loo yaqaan shapes kan gacanta kala aan tago waxa lay group kan isku ahayd marka ka hoose ayaan double click waxaan sinay control j laban ka dhigay marka kan hoose seeskiisa yar soo yareeyay way waxaan doonayna qoraal ku qoro dadna waxa lay marka kan drag and drop soo sameeyaan kan kale liftisan hoos keeno tagis tool kan soo qaadanaya qoraalka ma doonin markaa muuqdo click si simple waxaan u baahanahay qoraal ahaan inaan ku qoro farti lifteed aan bedelaya farti aan ciwaanada kale aan ka dhigay baan ugu qoraya tan waxaan leeyahay graphing design chorus and digital marketing symbol tagis whatever you want to call it graphic design waxaan ugu dan leeyahay waxa weeyaan muhiim ah qoraalada inaan qorina laakiin social media taas sameeyso ogsoonow qoraalada aad qoriso Facebook waa ka qayb design-iskaaga content-ka markaad sameeyso inuu content macquul ah oo dadka soo jiidanaya uu noqdo way
وندون هاي وقطن بيو حلا يهاي بنتول كيان سوق عطوا إن يرو مسج كان صارن ديجيتال ماركتينج أجنسي قو حدوني اللينك كان خلينا كسر حلا قرال كم مركان تجو حاجة جوه هسيس باكرون كه حلا يمعلنا كلا كالي نيو لير بام في السماي سنة يا وياي كلر كيسة نيف بلوغ ما هدو تلو وايت فاتكلي دون تكلكم بدري دونا سيس كيسة نو حلا يه بنتول كم كايرو كردي ويا حلا مثلا فرين تو هالكن تلك تيماتو قفكم كا حدوني ديزن سو تشيديو دنا حلا يلا هالكن كلا كالي كا كول تو اكشن كا سيس كو كا حدو داش أما دوت سبب كده يكرس أقول بكيال حسين إسو كلر كيس إنه بدلنا تضويت كده جناه نوجنو بالويت كسر نقطة يا لانتين تو ماتش ما بهني النقطة حلاي مركا كليك لايت بلو بانكده كيا إنه حلاي ده أوكي سيس كيس إنه صايران 23 واي إير بينكو ترني مركا not big deal وحوين معها way gudahan ka wadaagay tonta en hadda waxa weyn dhawnahay qaabkaas ayay markaa xawayaan la isku daraa gudoomay waxaan ku soo gabagabeynayna inaynu sameeyno frame kan oo kale control j van leeyahay tursaran soo mariyo markaa kan white background ma tursaran soo mariyay double click ban siiyay waxa la markaa effects kala ku furayaa stroke ban doonayaa inuu sameeyo en waxa la markaa kan fill opacity 0 ka dhig tan waxa la day stroke markaa dibad ku wareegay hadda inside soo gali adanku ma qurux badna waxaan ka dhigayaa marka light blue ka dad meel aan timaado ay background theme ka ama theme color kaga isticmaalsiye inta badan isku dayna different themes kala duwan aad isticmaasho one themes isqaadanaya aad isticmaasha ama color ka brand ka shirkadaada marka hor waynu diyaarisan yahay mid isqaadanaya dii kala too much colors buu noqonayaa soo kaymka ina haasina ka dhigayna way xarajeenaya hadda wax weeyaan poster keenii wada dhaw yahay poster macquulna uu noqday dayno eegna marka final ka qaab ku soo noqonayo xayawaan digital marketing agency dadna kamaradii design ski effects go background buttons kan ku sameeynay marka qaabka ay xawayaan loo sameeyay loo isticmaalay different tools kala duwan photoshop adobe illustrator soo kale waa tijaabin kareysa haddii marka ugu dambeysa soo dhameysan different colors aad ka dhigto maybe in color kala laga qurux bato marka kan kala daatimaado different colors wadaay kartaa wax darkaysa marka different colors wadaay kartaa laakiin hadda inuu kiisin ku deenina way waxa muhiim ah marka inaad ogsoonaato Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator dhammaan tool waa la isla isticmaalaa mid gooni loo isticmaalaa inta badan ma jira hadaan ahayn wax ma tilaan dad Photoshop sameeyay sawirradu ku fiicay Adobe Illustrator wax ku fiicay waa factories ka iyo logoyinka marka maalinba designers bin insha Allah soo qaadan doona kolbeyntii ka suurta gala fadlan designers kad xiisaynayso comments kan ugu la wadaagay rabtay inaad ogaato haday tahay qaar daabacaad lagu talagalay haday tahay qaar wax weeyaan social media lifts lagu talagalay comment kan ugu reeb sidoo kale to fadlan like group page keenna marka insha Allah sawirada link kan hoosta idin soo dhigi doona qofku baahan isku daya si wax weeyaan isku daya qaybta marka telegram keenan ku soo publish kareen doona link kan way kula soo daagi doona intaas in soo gabagabeynayna kan waa 10 keenay koobaad ama design 101 loo yaqaanay wana si wadoona insha Allah 10da waxaan kula tagi doona wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh iyo kulanta dambe waxii sale insha Allah.